dowladda dalka Britain ayaa sheegtay inay ka fikirayso qorshay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan NATO ugu direyso qaybo ka mid ah Yurub, taasoo qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo xuduudaha Yurub, isla markaana ay jawaab u ah ciidamada Ruushku geeyay xadka Ukraine. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Mr. Boris Johnson, ayaa lagu sheegay inay Britain ka fikirayso sida qaybta ugu weyn uguna macquulsan uga yaboohi lahayd xubnaha qaybta ka ah heshiiska difaaca NATO. Qorshahan ayaa labanlaabi doona tirada ciidanka Ingiriiska, isla markaana ogolaanaya in hub dheeraad ah oo kuwa difaaca loo diro halkaasi. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in tallaabadana ay fariin cad u direyso Ruushka, isla markaana aysan dulqaadan doonin ficilada carqaladaha ee wada xukuumadda Moscow. Britain ayaa hore uga digtay in duulaan kastoo Ruushku ku qaaday Ukraine ay uga jawaabi doonaan cunaqabateyn dhaqaale oo tii ugu adkayd. Ridwaan Saliban, Carab Televishinka Caalamiga Sahan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.